ururka naafada Somaliland oo uu horkacayo gudoomiyaha ururkaasi Daahir Xaaji Jaamac Diiriye iyo xubnaha ururka ayaa si wada jir ah shahaado sharaf ku maamuusay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Mustafa Godane. Shahaado sharaftan ay ururka naafada Somaliland ku maamuuseen wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inuu ku mutaystay shaqada adag ee uu hayo qaranka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo uu garab istaagay. Waxaanay wasiirka ku ammaaneen dadaalka aan indhaha laga qarsan karin ee uu bulshada iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qababa uu hayo. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi kelmad mahadnaq ah u jeediyey ururka naafada Somaliland wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland mudane Mustafa Godane Cali Bile. Waxaan ururka naafada Somaliland uga mahadnaqay shahaado sharafta ay ku maamuuseen, isagoona ballan qaaday wasiirku inuu si ka wanaagsan sidii hore ula shaqayn jiray ururka naafada Somaliland uu ula shaqayn doono. Axmed Daahir Nuux, Nasabka Saan TV, Hargeysa.